الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تلاه ما هذا سبحانه وتعالى لا يبكي لي ما هذا لا يقع ينوس علي دنا يرتيني با ما هذا لا يقع حقة صي أضياش كشقي با ما هذا هذه يدو حنو ما هذا علينا سيف السوسايتي كا إن ليش هو كان بشير يو فيصل يو يا محمد حسن هوش كا قالن لا يكون قولي waxaanu mahad celinna salaadinta ismada sultan isa iyo sultan garasa de garasa isku tabliiq baan ahan jinay bariyan muhiimanta markiiski insha Allah nambarkayga telefoonka ku soo diri doonaayo waynaa wada xiriiri doona anoo horan shaqo waxaan ku yiri budna waxna dheer tahay hablaha iyo ismada anoo abdullahi baan dheer noon jinay oday naga xanuusan yaa do gabeey waxaan wax caada ah inoo ahan jiray ma daqan keenay afduub muheen laakiin waxa keenaya tamar daraanta dawladaha jira ayaa keenaya meeshii uu hayay dawlad adeeg ka jirin nidaam adeeg ka jirin sharci waxa lagu qaadanaya gamca marka wax leenay waxaan yaan inagu bilaabmin aanu ka hor joogsana tan waa wanaag fiican ki dambi gale iyo ki nagu soo carameen isugu celiya oo qof dambi gale inaan magaran saayay meelna oo dhumana taasna horena waa ku sameysan way soo ciisan rag badan oo dambi galay oo dad lahayn waxa wali celiyay ayaan ku sameynna waxaan jecelay inaan ku darsay kelmad ahaayeen fidmada ka socota garowey ee aan tugara ku soo xirta waxaan leenahay wax laba meelo inuu kala taaganahay anoo waxaan leenahay xuduudaha degaala wada sameysay midna malaa'ig ma sameyn xuduuda war dheer iyo taa magalan saa tukarago inoo sameeyo labada gaala sameeyo adduunkaas ku dhaqma isirahan wax lagu doono soomaaliya ugu horeysa in isir ku doonato damcada inay laba jeer etiopia ay ka soo jarto way socon weyday naati iyo weerse isugu keentay xuduudaha lama taaban karayo inaan markaa wax bilaa macna isku jilin suurtagal ahayn dawrta ma fiicna xaaladda ay meel fiican way iska taagtay reer garoowe xabadu ma gaarisa gaalka cayo boosaas ma gaariso ay gaarisa garoowe gaarisa حالتي أنا في المنزل اللي تشوتيا ما أنت سواء معلومة بحنا دي مشو ما قاعد أقول أنتي ما هم يسكت أقول أنتي لا بدأ أنا ميال أطبع حد أدوك ما تشيرتا إن مركا في المال إنه أبو روح إنه هو كود هذا اللي كرنو حبد إنه ما نحن ما دعي كرتو بقول ودا تشيرتو إنه أفر إنه كحاجون كرنو أي تشيرتا وحين إسلام ما نضاف لماذا أنت هذا حاله ساعة وكعيار فيولكينا annaga xaggan sima kuma hayno idinka weli xilkaygana qaata kiya ee magaalada reer Soomaalina idinka aan dusha ka saarnay aad iyo aad loo mahadsantihiin tan arinta inanka anuu sheekada aad u mahayeed in sharciga la raaco wixii sharciga banaan iyo inuu si fiican loo baaro fiican adaalina arintaasi dilba meeshii yimi fulxumaad timi qurba baxday dawa in laakiin si diinta islaamka aan ku noqonaa oo lagu celiya culimada abbi laga qaataa bay la tahay xukunteen maxkamadii taas saasan ku talin lahaa daa aynu isku furnaano oo aynu baamin sharaxa isku furnaano qalbigu ha isku furnaano xidinimadu iyo riximkuna ha isku furnaano siyaasadu waa gaar laakiin boqol kilo meelood wax iska nahay inaga jaara amaga waxa taas waxaan jecelahay inaan ku wada shaqeyno haddii ilaahay ilaaho wana mahasiin dhalinyarta ka shaqeysay alxamdulillah rabbil caalamiin waalidkiina wakaawakna fiisayn alxamdulillah rabbil caalamiin deelaha intaa xumaan aynu joojo insha allahu tacaala aynu wanaag isfarno xumaanta iska furno adi laade tabliiqi wanaag la joogo garaasa waa amiirkiiyaad insha allahu tacaala si fiican uga qaadan doona isla xilkiisa wana mahadsantiin aad iyo aad baa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.